haween baan hadii ma biirin xog iyo buuran la idu halbowla horumarkeenno. bismillahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. akhyaarta qiimaha qadarinta xushmadda mudan meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada barnaamijka ah arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan. barnaamijkan waxaynu ku kala maqnayn intii bishii ramadaan iyo lixda shuwaal. isku soo noqod wanaagsan baad leenahay maadaama fasax dheer oo cibaadaysi aynu ku kala maqnayn. barnaamijka waxaan xafiiskeeda ku booqanay oo aanu wareysan doonaa hadduu ilaahay idmo. aanu xafiiskeeda ku sugannahay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga wasiir yurub wasiir yurub abiib cabdi oo iyadu ah gabadh halgamaya. waxaynu ku jirnaa bishii may oo ah bishii aynu odhan jirnay waa bisha aynu xusno gooni isutaaga jamhuuriyadda somalilan iyadoo ah waqtigii waddanka la xoreeyey waddanka somalilan oo ah waddankeenni. haddaba yurub wuxuu noqon doonaa barnaamijkani uu si gaara u taarget garayn doonaa hadduu ilaahay idmo inay bal inooga waranto maadaama ay ahayd gabadh mujaahidada. aynu odhan karnana weliba waa gabadha mujaahidiinta oo gabadha teetal sare haysata dumarkii mujaahidiinta ahaa ee qaar baa ciidan ah qaar baa xarumo ganacsiyo haysta qaar baa dhinacyo kala jooga wadamada ka maqan dumaradaasi balse laakiin iyadu waxaanu ugu talagalnay brogramka maanta amaba caawa inay aan ku bilowno wasiir yurub inay bal ka waranto waqtigaasi bulshadana xasuusiso doorkii ay haweenka ku lahaayeen halgankii waqtigaasi. haddaba wasiir soo dhowo baan leeyahay kuna soo dhowo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo TV-ga iyo idaacaddaba ee lagala socon doono hadduu ilaahay idmo. bismillahi raxmaan raxiim. waa mahadsanta mina oon isalaamaya. wasiir maadaama tahay dumarkii halganka ku jiray waqtigaasi bal maxaad kaga qayb qaadatay waqtigaasi dumarku noocyo kala duwan bay kaga qayb qaadanayaan caafimaadkii dagaalkii inay raggii inta u sameeyaan arrimo badan bay kaga qayb qaadanayaan adoo maxaad kaga qayb qaadatay? horta wax weeyaan taasi waxay ahayd waqtigii horta anigu si toosa waxaan uga qayb qaatay dagaalkii hargeysa dhowr dagaal oo dibadda waan arkay ka dhacaya laakiin dagaal xaalad kulul ah waan ka qayb qaatay dagaalkii hargeysa ka qayb qaatay allaahuma salli calaa maxamed. anigu caafimaad baan ahaan jiray horta anigu caafimaad baan ku shaqayn jiray horta anigu waxaan ka baxay anigu tababarkii caafimaadka ayaan ka baxay markaa maxaa la yidhaahdaayey waxaan ahaa fayrasiiskii degdeg ahay maaragtay caawinta dadka inaad amba dhiig joojin karto amba xidhi karto amba aad maaragtay daweyn karto. markaa anigu waxaan ka baxay tababaradii caafimaadka ayaan ka baxay sidaa darteed markaa waxaad xaaladdu waxay kaa dhigaysaa markaa wax weyaan markaad caafimaad aad tahay aad sidee maaragtay baraatikal aad waxu daweyneyso waxaad noqonaysaa adaaba dhakhtar wey noqonaya moogti. markaa anigu markii aan tababarkii caafimaadkan kasoo baxay ciidanka waxaan ugu shaqayn jiray caafimaad baan anigu ahaa kidhkayga iyo dawadeyda ayaan sidanayey ee dhiig joojintayda iyo waxayga ayaan sidanayey qaybta aan kaga qornaana caafimaad bay dhahay dhakhaatiirta ayaan la shaqeynay. haweenkii halganka ku jiray waqtigaasi sidee bay u kala shaqayn jireen waqtiyadaasi markii hore maadaama noocyo kala duwan ay ku shaqaynayeen doorkooga ay ku shaqaynayeen sidee bay u socotay shaqadoodaasi? horta wallaahi hablad qoriga waa la wada sito xaaladdaaba kalifaysa qofku inuu qoriga sito qof walba qorigiisa uu sitay oo hadday ay kugu kaliftadii waad isku difaacaysaa adigoo dhinacna wax ka daweynaya haddana dee dagaalka qofka waatan dee caasha halganbay intaasoo jeer bay dhaawacantay waatan dee nala fadhida moogtahay oo hablihii aad u dhaawacan jiray bay ku jirtay. markaa hablo badan oo dee iyagu laakiin waa la kala qaybsanayo qaarna dagaalka dee toos baaba uga qayb qaadanayeen oo qorigooda way siteen oo sida raggii dee faranta u gelayay farantana waa la wada gelayay laakiin qofku markuu farsamo kala garanayo tan baama looga maarmaynin inuu maaragtay qofkii dee caafimaad ahaan inuu ku shaqeeyo waayo qofkii aad isku garab jirtay markuu dhaawacmo dee farsamo haddaad garanaysid waad xidhaysaa waad digjoojinaysaa waad badbaadinaysaa qofkii moogtahay. markaa qoryaa waa la wada sitay laakiin qofkii farsamo kala garanaya dee caafimaadka xag ayuu wax ku badbaadinayaa dhakhtarku aanba joogayaa amba faranlaynkuu kasoo badbaadinayaa dadka
oo maxaa la yiraahday dhaawac uu deedig joojinayaa uu soo guraya jiid hor u geliya marka anuu waxaan ahaan jiray caafimaadkii jiid hore geliyay ee doodastay wasiiriru maxaa kuugu xasuus badnaa ee dagaaladii dhacay waqtigaasi maadaama qalbigiina waxyaabo badan ay ka maxsamayso oo la odhan karo qalbigaaga wax badan baad xasuusan kartaa maxaa kuugu xasuus badnaa oo aniga iyo daawadayaasha aadna xasuusin kartaa wallaahi horta waxaan ku dhahdaayay haddaan dhahdo wixii igu xasuuska badnaa waxyaabo badan baa igu xasuus badnaa horena anuu naga sheekeeyey taariikhda in badan baan ka sheekeeyey meelo badan haddaan ka xuso iminka diyaaradda suuqa saaran oo kale oo dadku ay aada iyo aada isku haystaan dad badan u haysteen aanay dadku waxba yeelin oo kale waa waxaan ku xasuustay dagaalkii Hargeysa igu leh xasuus badan ayay igu leedahay diyaaraddaas waxaan ku xasuusan karaa mudaaficdii badnaydee Hargeysa lagu garaacayey maalintii subaxii markaad farantaad soo gashaan jiidda hore ee dagaalku bilaabmo idinkoo intaasoo qof dabeedna marka la yar kale nafisiya la kala urursanayo intaasoo qof fusaaka wada joogtay inaad waayeysa waa akhri u goysanayay waxyaabihii aan gaarka u xasuusan karayo madaaficdii Hargeysa lagu garaacayey iyo waxaan maskaxdeeda ka guurin diyaaradda iminka dadku ayay si gaarana waxaan u xasuustaa maalintii Geedeeble nagu garaacaysay ay dadka badan ee dhowrka boqol oo qof ay ku dishay Geedeeble ayaan anigu goob joog ahaa ciidankaas aan ku qornaa ciidankay gaalkaa dhaawac badan ka yaalay marka maalintaa ayay diyaaraddaas waxna marisay waayo badan bayna marisay marka dhaawaca la sii siday ee jidka la sii marinayo inta u dhaxaysa Geedeeble iyo Hargeysa sida biyashiinahoo kale waddada lagu sii jiro ayay diyaaraddu dadka garbasi minuu garaacaysay dhaawac si aanu meesha aanu gaadhin ayay garaacaysay markaa dadkii halkan dhaawacoo la qaaday ayay haddana diyaaraddii dhexda kasii hareysay ku garaacaysay dabeedna kuwii dhaawaca halkan lagaga qaaday baad dhexda ka ogaanaysay haddana inay dhinteen oo lagu odhanayay diyaaraddii baad dishay markaa xasuustayda qalbigayga maalintaas oonan Geedeebloonan run ahaantii dib u tegin oo maalintii ay igu dambeysay oo qalbigaygu maaragtay xasuus badan igu leh maalintaa ay Geedeeblo rag badan oo dad badan oo rag iyo dumar balaho dhaawacii kasoo badbaaday kasoo kacayay markaa bogsanayay ayay diyaaraddii Geedeeble maalintaa dad badan oo xasuus ugu leh noloshayda dad badan oo xasuus ugu leh weliba ciidankii aan ka tirsanaayo kuwii kale amjaarka in gutooyinkii kaleba ay ka dishay ayaan xasuustayda weli ka guurin hadalladoodii dhawaaqii markii ay dhaawacmayeen ay intaanay dhiman kusii dhawaaqayeen iyo qof walba halkay wax kaga dhaceen ayaan xasuus badan laakiin haddaan ka xuso inan xaalin loolan jiro maalinta ay diyaaraddii halkaa ku dishay diyaaraddii baa qalbigaygii sidii dadka u gelaysay ka bixi weyday dabeedna waan ka baqan jiray diyaaradda anoo diyaaraddii ku riyoonaya unba soo booday markaa diyaaraddii markii ay soo gashay saasaysugu halkaasi waa emergisiga wuxuu halka ugu horeysa dhaawaca la soo dhigay markaa xiloo jirtaa ilaa 200 talaabo doox baa jira meesha sidaa u raacsan oo dhir badan buu leeyay Geedeeble ninka arkay baa arkay markaa dhirta hoosteeda inta la googooyey oo saa laysugu simay baa dhaawacii saa loo hoos jiifiyey xaggan markaa waxaa naga maraya dooxiyo dooxa girgirkiisii weeyaan ciidii dooxaya ciidanka lagu jiiriyey markaas saasuu ugu jiraa lay imika inta halkaas oo kale laga bilaabo waddada imika la sameeyey oo kale faar xumaan hormaraysa oo geedgeedba doox dooxeenana soo tiirsan oo sidaa loo raacay ilaa suuqa weyn oo kale oo qofka lugayadeen maarata in badan lugaynaya ciidankii dhaawacyaala ayaa diyaaraddii markii ay soo gashay halkii emergency ku soo dhufatay markaa diyaaraddu line bay haysatayo dhaawac halku yaalay halka lagu daweynayo labadaba way la socota waxaas leeyahay halkan gudaha lagaga hagaayay dabeedna halka markii ku soo dhufato toos waxay haanta ugu dhufanayso baaska labaad ku dhacay halka dhaawac xoogkiisu yaal markaa guutadeedii iyo Said Cali loo jiraan waan ka tirsanaa guutadii Sancaan iyo isku xignay maxaa la yiraahdaa Said Cumar ciidan kale barkad loo jiraan anagu waan isku jiri jirnay garbasiman bay sidaa ciidanku ugu jiraan guutadii labaatanaad iyo dadkii shicibka ayna caawinayaanba loo yaqaanay markaa gaas dhuguleh iyaga laftigoodana dhex yaalay reer miyi waxa xusuus badan ugu la xitaa inay raggii aan tababarka qabinayay dagaalka maaragtay kusoo galay xanihii wallaahi xitaa inaan ka sheegay filinkaa kuma ma noqon karay mnaay wax filin xanuun badan buu aad iyo aad xanuun badan dad badan bay diyaaraddii dhaawac iyo dhimasho bay u geysatay markii aan soo kacay aan meeshii soo dhex galay baa waxaa nin baan inaan markaa ciidankayga hayo imika uu dhintaa la naxariista dagaalkii dabadii buu dhintay aada u dhaawaca ayaan infusion ku xidhay glucos baan ku xidhay moogti deedna ninkii dakhtarkii markaa isna allah naxariista imika uu dhintay aan la shaqaynay bay igu yidhi ninkaa markay glucos ku dhammaatay ka jabi igu yidhi anoo glucostay ka jarin oo ay ku socoto ayay diyaaraddii soo gashay markaa waan ilaabay oo dib uguma noqonna waayo kalaa dhacay markaa ninkii laiga tegey baa dhiiggii bay dib uga qaadatay iyadii baa dhiiggii oo ninkii oo xaashiliishkii baa dhiiggii markuu biyo ku dhammaaday buu dhiiggii dib u qaaday markaa waxa xitaa maaragtay dhibaatooyinkii markaa ka dhacay maskaxdaadii bay ka baxay markii wixii wax ka weyn ay dhacaan ogtahay dabeeto waxaan
dadkii waxaan arkay wada dhigtay run ahaantii aanu xamaa noqon halkii anugu meel ciidan kuu badanya dhexdiisa markaa raadiyo bay ciidanka qaar dhegeysanayanu waxbaa dagaalkani waxaan dee lebeen bay ahayd waxa looleeyahay hargeyso ciyaar ka socotaydoo lagu rugmaday gobollada waqooyi oo caankaasoo kale ah ayo dabeedna sid waxay bal waxay been sheegayaane idaacaddii bay dhegeysanayan ma ogtahay waxaan xasuustaa ilaa rekoordkii ay dhegeysanayeen daqiiqdu noqon nin iminka nool oo yuusuf miida la yidhaahdo isla maalintaa dhaawacmay rag sooyeel guddoomiye ku-xigeenka ah oo isagoo dhaawac hore qaba maalintaani dib u dhaawacmay ayaan anigu agtiisa markaa ha ayaan islahaa meelero agtiisa seexo halka ciidankay ugu badayeen markii dabeedna soo sidaadan usoo booday diyaaraddii baaska u horreeyey radib waxaan arkay intii ugu xeersanayd oo wada dhaawaca waayo barteedu ku dhacay badnaay dhinteenba naxdintii aan saa usoo booday baan arkay raggiio wada dhaawaco wada jibaadayo wada dhin qaar badan la dhintay qaar badan dhaawacyi qaar ugu googeyn qaar markaa inan yaroo aada u yar waxaan aada iyo aada uga soo xusuustaa inan yaroo aada u yaroon islay malaa ilaa 15 jir buu ahaayo kuwii dhiira la odhan jiray markaa jibaad dahaa dadkoo wada yareeraayeen berigii oo ciidankayga ma malaa qofkii markaa ugu yaraaya ayaa maxaan ku dhahdaayey labadaa lagood bay kuisay inankii oo dhaawaco boodada ka jaban kaas wuxuu ugu yidhi iyadoo lagihii midna i yar kaga taala midna ay gam ka siisay yurubey ayuu igu yidhi farahaa hore walaali qabo ayuu yidhi maba ku yaalaan dabeetana inan baa halkaa kasoo carartay xaali loodhan jiray markaa inanta waan garanayo dhakhtarad bay ahayd weliba habli neersanka haabay ahayd xaali markay geedkaygiisa usoo gaadhay ayayna sii daro diyaaraddii bay xaali la kulantay baaskiiba sidaa iyadoo igu soo cararay sunbay diyaaraddii sidaa baaska ugu guto xaali bay intaa ka maray baaski labadaa naasba xaali ku hay intaas sidaa way garanayaan kuli xaali dadkoodii waayo inan ree hargeysaabay dilaahin xaas janaaga waraabay jilbahay sidaa dhulka ugu soo dhufateen un xuskayga joogin bay igu tiri qof kasto waxbadi ku dhacdo kuleelkaar saasu la kulmay waraabi buu ka odhanay yurubey yurubey way yeedhay waraabi walaali waraabi meel layska waraabiyo iyo biyo maskaxdaydu markaa haddaan dayday waaban heli lahay maskaxdaydii baa baxday markaa jibaadkii badnaaya caba dimaartay ay sibaa noqday anigiina waxna uma taray ciidankaan umana dhaawacmin qofna maan waraabin sakaraadkii taan weli imakaan maskaxdayda beryihii hore imikuwaan ilaabay aan kasii bixi jirin oon ooyi jiray marka xasuusto markaa xaaladdaas waxay ahayd xaalad aanan ilaabi karin waxaa kaloo iyadana xasuustaa ciidankaygii ayaa maxaa la yidhahdaayey meel halkaasoo warshadda kabista la yidhaha weeraray wetadii markaa aniga dad aan aada iyo aada u jecelay ay ahaayeen oo anigana ilaalin jiray oo raggaas waxay aada iyo aada dadka kaga duwanaayeen way ilaalin jireen dadka yaryar iyo hablaa moogti dabeetana nin imu kama noolo taariikhdana soo gala faarax fisa la yidhaha ciidankii markaa wetay gutadii sayid caliga tiryahoodii ahaa otaryaasha horey kasoo dhaawacmin cadaad layo dhexday kusoo dhaawacmin axmed weyse cadaanayo ayaa wuxuu raggeegiiyo ciidankaygii la dhowr iyo soddon inoo wada jibaadaya ayuu warshaddii kabista markii laga soo guray meel iga yeedho intuu fiintooyii dhiibay dawayar buu igu yidhi intay dhimanayaan la joog ayuu igu yidhi moogtay anigii baaba baxsano xitaa dadkii baa waxbaad ku shushubaysaa sharaabkii yaraaba ma qooshay waa wada sakaraad raggii waad wada garanaysaa waa markaa dhibaato yacni maalintaan aada iyo aada bay murugo badan igu lahayd waayo ciidankaygii baa madhay oo raggii baa wada dhintay moogtay markaa hargeysay maalmo badan oo la xusi karo qadhaadh bay lahayd laakiin ayaamahaasi si gaara bay igu suntan yihiin oo aanan ilaabi karin dadka qaar baa markaa waxay moodayaan imika inay waxaasi dad baa u haysta inaanay jirin waxaasi moogtay inaanay waxaasi jirin bay dadku u haystaan yacni anakaygii xitaa markaa caqli lahayn ee dagaalka ka qayb qaadanayna kule ee dhakhaatiir baan hore dhaawacmayno dee hablu ay wada dhaawacmayeen in markay dadku ku murmayaan oo kale xusuustaada waxa soo gelaysa adi waxaa dusmoodaysaa turma filim baa daawanaysa wixii muxuu ahaa dadkii ole xitaa may jirin qaar badan oo xitaa imika aynaan isba haynin oo dadkii dagaalku ina dhex maray iyo dowladdii midna baan ahayn oo dalkeena jooga oo reer soomaalilana oo weliba kuwii dhibaatadani ku dhacaysaya ayaan rumaysanayn inay waxaana dhaceen sida dhallinyaradoo kale waxba kama garanayso wixii dhacay dadku wax weyaan nolol way ka tegeen haddaad imika fideoyadii waa la hayaadee haddaad dib u daawato dee magaalada hargeyso wada xabaalo haddana raggii ka dhex dagaalamayo aqalada inta kan la dulooliyo sekeda ilaa kalabaatanaad baa la dulooliya moogta waaba isugu soo gelayaan sanamtii iyo faqashtii baa guryihii iyaduna way soo daloolinaysa kuwana way daloolinaya waa laisugu soo gelaya moogta dee guryihii baa la daloolinaya si laysaga tallaabo ila meeshu waa seked dheer soomaha laambigay haysataaba imika malaagtan gol joognoo kale markii laga dagaalamaya idaacadda inta kasoo rogan guryaha la daloolinaya moogta meel kasta saas ahayd oo laga dagaalamayay dabeedna qofkii baa mudh ay isku soo odhanayaan dee waa ka ku horeeyo un moogti sekedaha layskaga wareegaya markaa dagaalkaas wallaahi dagaal xun buu ahaa saasoo kulu buraco uga socday dad badan ku dhimanayeen dadkao dhan baa qaxayay waaye adduun markaa an waxaan odhan karaa yowmalqiyaamihii bay ahayd oo ilaahay dadka uu ka soo celiyey
intaa intii kasii dambeysay dee nolol xunoo quxuntiyeeyo waxaa loo gudbay dhibaato iyaduna moogtay dadkiiba xitaa midabkoodiiyo is wada bedelay nololiyo waxaa waa laga tegey markaa markaad eegtid ilaahay haddana noo naxariistayo dagaalkii muddo gaaban ayay silci lagu jiray oo soo gabagabooba laakiin waxaan xus lahaa inay dagaalkaa dad badan oo qiima leh ay ku dhinteen oo la odhan karo dadkii dadka ugu qiimaha badnaa ayaa ku dhintay ilahay naxariis jannaha ka waraabiyay marka walahi dadkayga markaa caqliga lahaa wax kala garanayay xasuus badan bay nagu haysan dadna waxay u haystaan inay riwaayadu saaran waxaan anaga diyaaradda xasuus badan bay nagu haysan dadkuna waxa fiican inay wixii dhacay inay ogaadaan baa fiican diyaaraddan maxay geysatay maxay xitaa mararka qaad muraay waad arkaysay ninka diyaaradda saaranaya ka ridayaba waxa lagu ridaa may jirino beerka dhulka soo saarsa moogta geedka dushiisa maraysay xitaa maalintaa dadka markay laynaysay waanu arkaynay ninka diyaaradda wadaa qofkii saa weyga uu arkay moogta marka dagaaladaasi iyo dhiin maydan waxay waxa lagaga maanta lagaga soo kabtayoo dee lagaga noolaa wax waxaa ka daran bay faqashti samaynaysay oo dhacayay oo markan dagaal baa socday oo adna waa lagu leynayay adna waxbaa dilaysay oo waxbaa iska celinaysay dee xaaladihii markii ku horreysay socday intaas dadka waaba la ysku xulxidhayo iyagoon waxba iska celin karayn kuwana way isdifaacayeen waxbay dilayeen iyagana waa la dilayay laakiin waxaa ka darnayd oo jirtay inay dadku maaragtay ay iyagoo aan waxba iska celin karay in la dilayay oo guryaha lagala baxayay oo habeenkii ragga la waayayay un dumarkii oo subax meelaha taagtaagan markaa tala waxaa dhacay hebel baa xalay lala waxay waayo badan ayay dadkana kasoo badbaaday lakiin alxamdulilah rabbil caalamiin mar hadday maanta raggii dagaalkii maxaa la yidhahdaa galay ee dadka difaacayna ay madax ka yihiin soomaalilandna ay dhisan tahay calankanta waxiid kale babanayaana inuu dul sugan yahay dee qarannimo dhiig daatay kadib dadku qarannimay helaan ilaahay waxaan leeyahay dadkeena qarannimada ha garasiiyaan hana ogaadaan wixii loo soo maray barnaamijkan waa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka roolka ay haddaba haweenka ku lahaayeen maadaama barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka uu yahay bal waxaan si gaara wasiir ku weydiin doonaa roolka ay haweenka ku lahaayeen halganka wallaahi horta hablo badan baa halganka ka qayb qaatay hablo badan oo anaka naga mudnaa oo naga dagaal badnaa oo halkaa dibaddana noogu horreeyey oo dagaalada ka hor dee anaku idheerkii baanu ka qayb qaadanay ka hor ka qayb qaadanayay ayaa jira laakiin anugu haddaan hablo badan dhowr hablood haddaan ka xuso horta hablo burcaa hablaha galay ilaa 13 hablood baa lagu sheegay markii dambe dagaalka berberiyo dhulkaa la qabsanayay 91-kii dadku habluu dagaalka way ku badnaayeen laakiin markii xaggaa eedheerkii wixii ka horreeyey dadkii habluu markaa way ku yaraayeen laakiin hargeysana hablo badan baa iyagana soo galay oo imankaan cidina waa qoodin ay halgameen oo anugu laakiin aan aqaano aan beriga aan dee taariikhtan ku hayaan baan iyaga baa qaanay ayaa ku jiray iyaga laftigeeda wallaahi horta runta marka lagu hadlay hablo badan oo dagaalamay halganka ma sheegtaan anagu aanu naqaano hargeysa jooga inan faa'ise maxamed la yidhaa baa ka mid a oo habli aada iyo aada u dagaalamaya oo weliba ku dhaawacantay oo dhowr jeer dhaawacantay inan kaloo faa'ise la yidhaa iyaduna ingiriiska joogta ayaa ka mid a oo guutadii sayid cumar ka mid ahayd oo habli weliba habeenkaa hargeysa soo galay ka mid ahayd caasha halgantan ayaa ka mid ahayd inan kaloo xalimo la yidhaa habeen dhaweed iyaduna taariikhda soo gashay oo lahayd yurub ay qaaday oo meel lagaga duubay mooyaane wax laga duubay ayaa iyaduna ka mid ahayd oo labada goodba ka jabto dabeylka ooli jirtay deeqayran la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd oo iyada laftigeedu hablihii ciidankii barka ka tirsanaa iyada fidiyoyo fiican baaba deeqa laga hayaa hablo iyagu laftigooda imanka dhulka ilaahay iska joogo habeenkaa ciidanka la socday iyaga laftigoodiiyo xaggaa ka yimi ayaa jiray laakiin halganku iyagu waa kala laba taariikhda wax weyaan nina eedheerkii markii dadku ay dalka soo galeen ayay dee markaasuu halgankuna xoogeystay hablana waxay ka yimaadeen iyagoo jabhada la socda ayay soo galeen way kala duwayn moogta qaar barnaamijkii wacigelin iyo heesay kaga qayb qaadanayay qaar sidaan markuu sheegay caafimaad bay ahaayen qaar qorigay siteen way dagaalamayeen laakiin hablo qaar hayse markaa laakiin hablihii qoriga kaga qayb qaadanayay caashi halgan baa ka mid a intaanu garanaya xalimo dheertaasaa ka mid a intaanu garanaya faysadaasaa ka mid a faysadaa kale maqan baa ka mid a deeqadaasaa ka mid a hablo badan oo kaleo imanka maskaxdeeda ka maqan ayaa dee imanka waa la kala lumayay hablo badan baa ka mid a marka qaar badan oo caawinayn way jireen oo biyaa la garab carinayo caana la garab carinayo dawada la garab carinayo iyaga laftigooda halganku de dhinacyo badan bulaa haa laakiin dee inantii toos qori u qaadatay ridaysa habla way ka dee way ka dheeraynaysad marka hablo badan oo saasoo kale ayaa ma garanaysa burcaan iyagaaba ka hadlayay hablo iyo hablo iyaguna burca galay ayaa jiray marka dadkii dambe dadku wada jabhad bay noqdeene laakiin waxaan anu xusi karaa habli iyo dheerkii ka dhex haa haa markii dambe lama tirin karayo dadku ciidday ka bateen haa midda kale waxay kaga qayb qaadanayaan dumarku halganka waxay ku lahaayeen iyagaaba la odhan karaa xoogii ugu badnaa bay lahaayeen
waa irag waxbay siinayay sabaayad bay dumayeen arabkhi bay karinayay qabad bay soo karinayay caanaha yar bay meelaha ka keenayay subagay ka keenayay waxa hablo badan xitaa markii qaaxa laga dagaalamayay waxa hablo imika hargeysa joogoo cidna aqoonin araarcari maalin araarcari la weeraro aniga dagaalkii ugu horreeyay markaa ay dhisibankii baan umalaynaya bidihii ugu dambeysayn ahaanu ayaamahaas ma meesha tag ayaa waxaan hablihii barwaaqo gudaheeda aanu kaga dhaqaaqnay iyagoo barwaaqo gudaheeda taagan ayaan waxaan ugu taganay araarcari markii dagaalkii lagu kala food qaaday iyagoo raggii caanihi ushushooyo sida ugu sida sideed halkan usoo gaadhay maan ku wuri idan kisa waa cabdilla imika hablo dhagax degan baa ka mid ah way lug bay kaga yimaadeen ka waran iyagoo yaacaya haddana dagaalkii markii lagu kala food qaaday anagu baabuur baan raacnay waxaan aragnay iyagoo raggii wax siinaya markaa dumarku dagaalka roolkay ku lahayeen wallaahi ama qiyaas karayo aad iyo aad xitaa qaxootiyada waxbay ku karinayeen baabuur dhan waxaa naloo keeni jiray qabandii karsan oo saliid la soo mariyey amba arabki karsan sabaayad jiimbaadhi bergaa loo yaqaanay markaa dadka markaan dagaalka galayna waa naloo qaybin jiray qof walba jeebka ayuu gashan jiray moogtahay markaa dadka imikaba ku leyay maxaa kuleyay maxaa dagaal looga sheekeynaya dadku taariikhdooda way ku faanaan inaad ka baqata maaha waxaagi adee dalka haddaan loo dagaalamin oo dhiigi loo daadin oo raggani aanay diin cunin xornimadan lama helayn de faqashti baa siduu haysan lahayd de markaa in lala yaabo maaha in lagu ixtiraamo dadkii halgan ka soo galay guushan horseeday dadka ixtiraam bay ka mudan yihin lagu ixtiraamaano way fiicantahay imikan waxaad arkaysaa adeer mujaahidiinta ugu waaweyneyd ee dalka ka talowday ayaa maxaan ku dhahday halgan ka horseeday ayaa lagu odhanaya haddaad maalin qaar dhaliilaya aad wax ka difaacda maabaha baa dhalay mise adigu la qolaa tahay baa lagu odhanaya kabar qoladaadi maxaad u sheega weyda qaar baa ku odhanaya adigoo hebel oo kale dhaliil diiday oo ka difaacay ada dhaliil uma qalmo ninkii halgameyn la dhaliilo uma qalmo nin beelku suunka gooyey oo injiri gashay oo rafaaday oo waxaan kugu yidhi maxaan ku dhahdaaye waayo badan soo maray oon isaga wax gaari ka maqnayn oo sida madaxweynaha muuse biixi cabdi oo kale fideoyada laga duubay markaad aragto qaar baa ku moodaya inaad dikreytada kursiga uu kugu siiyey oo kale aad ku difaacayso adigoo naf ahaan uga damqanaya iyo wixii uu soo maray haddaad tiraa maxamed kaahin baa qaaxa ugu hortagay maysku qolaatiin ayaa lagu odhanaya hebel oo kale haddaad xusto qaar baa lix loo gaadhigay ku dhejsan igu yidhaa mahabari oon isbaata markaa dadku muna imika way xanuunsanayaanoo dad badan oo xanuunsanaya ayaa dhulka ka buuxa adee raggan markay dhimanayeen ay dagaalamayeen habar iyo warisii habar oliya habar kale midna umay dagaalamaynin waxay doonaya inay dalkooda xoreeyaan oo ay maxaa la yidhahdaa iyaguna gumaysiga iska dhiciyaan ilaahayna uu guuleeyey intii dhimantay ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo laakiin qofka qalbiga wanaagsan leh xasuus gaarabi wallahi kuleyni qiiro yacnii wallaahi kama sheekayn karayo waxa ka soo warantay roolkay ku lahaayeen si dheer baad uga soo warantay sidoo kale ilaa markii dalka lasoo galay ka warantay waxaa la xusayaa 18 May maadaama inuu bishii May aynu ku jirno maanta waxaa la xusayaa 18 May waxaad ka mid tahay guddida uu madaxweynuhu magacaabay ee qabanqaabada ee dean May ka shaqaynaysa mujaahidad wasiirad yurub bal haddaba waxaad warbixin naga siisaa sidee baa doorkan loo xusaya qaab nuuxiya ayaa loo xusaya oo aada ugu talagashay maadaama guddidii ku jirto wallaahi maasha allah horta guddiga qabanqaabada ee dean May baan ku jiraa madaxweynuhu khayr allaha siiyo maxaa la yidhahdaa u magacaabay ee dean Mayda waxa weeyaan hadafka dowladdu ay leedahay waxa weeyaan ee dean Maydan laba sidaad ogtihiinba xanuuno ayaa waddanka dee waatii dunida xanuuno ka dhaceen coronavirus iyo waxay dhaceen maxaa la yidhahdaa maynu xusin 19 baynu ugu dambeysay inaynu xusno markaa sanadkan waxaa 100% loo xusayaa si heer sara ayaa dean Mayda loo qabanqaabinaya haddaad eegtid ciidamada maraya iyo dadka loo diyaariyey arrimaha bulshada xaafadaha ururada madaxa banaan leh dadka reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan dibad iyo gudaba waxay aada uga qayb qaadanayaan inay dean Mayda maanta aynu aada u xoogeyno intii aynaan dean Mayda aynaan qaban iyo xaaladaha imika jira iyo Soomaaliland halkay adduunka ka maraysa maanta marka la eego ictiraafkii in laynoogu dhawaaqun baa inoogu hadhay ilaahay ahay nooga dhawaajiyee laakiin Soomaaliland maanta halkay maraysaa dowladnimo ka dhimanay ma jirto maasha allah ayaynu marayna markaad eegti siyaasadeenna adduunkana maanta Soomaaliland baa meel walba layska weydiinaya buusha run ahaantii madaxweynaha qaranka hogaaminaya iyo dadka reer Soomaaliland ee Soomaaliland jecel iyo dadkiisa la shaqeynaya dadka ma aragtay qaranku u dhisan yahay dibad iyo gudaba ayaa iska kaashadinay maanta ay halkan soo gaadho dalka saad ogtahay baa madaxweyneyaal badan ayaa soo maray madaxweynihii shanaad ayaa imika xilka haya nin waliba meel buu kasoo qaaday meelna uu soo gaarsiiyey maan mid la odhan kara waxba mu qaban ma jirto waa adigii xalita xuskii maxamed xaaji jibraan cigaal ilaahay u naxariistay aynu wada joognay arkaysay canihii ninkii qaranka xagaa u taagin ahaa maxamed xaaji jibraan cigaal ilaahay jamadii ha ka waraabay daahir yaala ayaa isaguna dimuqraadiyadda soo hogaamiyey oo soo gaarsiinay Soomaaliland doorasho fiican
كرسي نبض لي سودي بو أفريقيا سومال لهم بكرعوا تمغرادية دا كرعوا سيراي وسين نبض وودي بي سيراي الموسيقى بيشوف سين نبض وودي موسى نماني تسمر كي قادس سين نبض أيو دي بي هذا الله يرحمه ما كان وحي أنك ضد كوحي أنك قد وين الديمقراطية دا هذا أنا ذلك كان دي كان لو طادين ونفق نوسو هالجمينة كرسي أفريقيا أصل لوجا كعه وي وأدي أدب وعلك تاي ووحي أنك قصة ميسنلي أنا أقول لك أن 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 حتى أنا وحبق بني نين لاش يقول لي الله يبلغ بقدر بلادنا الجماعة بقدر الله يراه يبلغ وحبق بن كريميس حضو وحقبته وتاريخه وكشرنا إن مركا لقوا احترام يا في عن سيدي إذا ما نسي احترام هو في عي تذكر يوم كقبيالد بكواشة قلا بكواشة خير بكواشة يعني إيش كده أنت رنجي صار عفتي أيضا كسر قبل الدفاع إسا عبر يروح صفر إسا نسوا كورن إسا هبلا ينشوا أبي صبر قرر والله هو تاريخ حلو وقف قصة يعني هي تاريخ نولد كيسو كوس إما كانوا حن ما أنت كهرلايو بري حتى كهري ماضو ونداو حسمي يشرين تي تاريخ دوي حصة سايو كي شلاي كي ما توا بس كوس قاعد يسمو مرك عدد كينة إدي ميدو حن فريا وأن بقعدين عدد كريسو مال عدد كريسو مال لهم ويتشعدين إدي ميد حتى دعوت تفي يد يو حالي هذا بره لغو كلنا لأن هي ردي إنه عالم كيف لو ضيع سام كيدون إدي ميد لكاري أنت هاسو هي صوت بوس مين يعني صوب بديه أنا كين وعلن ما شاء الله يقير بضم وعلن ديك لو دادي ما كانوا حلوين بقول لكم أوه صوت وقفل بفكر كيس أنا جاي جنب قارو سمين ما كانت كين ويشعلين الميدة وحنا كنش على ذين قرن مدود لأن يرد وياكم الله ما يرد بعلن كويل عرية لكن حواقع تضوي حمص أنا نقول حشرو اللو بي وحيد عاي كوارن حمص وشيدين أنا ما كي وحكي حد ليان أنا كنت وحيد كلينا ندفر كي كشقت جينا إس كشقت قوم حفلي يطلع كسوقاتي لكن نوتشلو سمان إذا تيار كابل إيراه يستي سمي سي سمال لما هقرنا كمان ماي أوفك مير كستو تجاه دنا دت كيسة كمان مار ماي وأنا حس أنا تيار أبوان الدين مر كأوفك إيه قد يدي مر مر بيدتكو ماشي دونا نايدي سمع ذلك بوا بلاد نتتكو سمو لكن ماشو كي مقفك مر غرب إلى عليو عيا في عن أنا ولكن نوش يدو حسليه رجيسا كتجني سمال هدول لها إيراه إن وسير waxa jirta heeso dhinaca wadaniyada ah oo ad ku badan tood sameeyso ee sidaan filayna wadani jacayl madama tahay halgama way ka muuqanaysaa inaad wadani jacayl aad noqoto heesihi ad ugu tala gashay ee heeso hore jiray hadda xitaa wax laga yaaba inaad hoos ugu tala gashay madama si weyn loo qaban qaabinayo xafladan ku didinaad ku jirto bal heesihi horena wax naga xasuusi tan maanta ad ugu tala gashayna bal wax nooga sheeg walaa hadda heesii hore waxaad ka heesaa de YouTube kay ku jiraa dhuga hees la yaqaan oo aan hoo AD meedi ku sadaxay in heestii wax fahmay iyo ay wada qaadayaan waxa la yiraahdaa ay saaray leys ee calankeenan mudane muuqa dheer mudashii burciyo xurmadu markale maybay hayd heestaas aanu sameey muuqtay ya guulaan mutiye magac qaran sidaay maankii qalbigaad meel ku leedahay farxad iyo mashxarad may ku soo dhawaan la yiraahdaa muuqta marka ma naxanadii iyo mujaahidiintii galay cadaw ma karay inuu milicsanay baa la ila moogtay ma hadhada libeed ee mar galay madax saaxiibii hargeysaba la mareeymay bay ahayd marka may baa la xusuusin ya dastuurkeenan mudan markii aan qornay marxuumkii ciyaal meel ku muujeeyna may bay ahay may waxa leedahay taariikh badan oo ma aragtay isku hagay marka waa hees tilmaamaysay qiimaha may leedahay su'aashu ugu dambeeyay baan ku siinayaa farriinta aad bulsho weynta iyana kaba nafarayso suubi dad kale Soomaaliland dibad iyo gudbaaniga salaamay waa ay yihiin dad aad iyo aad ixtiraam iyo sharaf baan u hayo waxaan u soo jeedinayaa inay meel walba dibad iyo gudbaaniga Soomaaliland isla taagaan dibad iyo gudbaaniga loo kala hadhin maanta ee diinmeeda ayaan ka codsanaya qof walba oo Soomaaliland weyn oo aan ka tirsan isku dayo ee dibad iyo gudbaaniga ka codsanay waana ku aad nool rajaynaynaa maanta si fiican loo qaban doono hadii la ilaaliyo dawad yalintaasina waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka arimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka ayaa mowduuciisu waxa uu ahaa
دوركي أي كل حيد وزير كحجين كوزارة حنان هذا حولها يهر مريض كلو ميسقة وزير يورب أبي بعدي هل جنكي وقتجي دجا على ده إلا مركي دلك القصة النقدي دوركي أي كل حيد واحد داون يسأل وزير يورب صدفي عني نوجورنتي حتى برنامج طير بدن أي كشرتي وحنو أركين وحياب بدن إنه أرن كرنا وين نجا مقنعين وحرتين يا ضد بدن أنت وجين إني كيف عيدي صد دونان وح بدنك ووي دونان حتى أي برنامج كاسي تاوضع أدي أد أي نقول ما حد نقيا وسيرده وحن أم حد نقيا صدق له أنت إلهي كسوك يسوي عاويدنا عكم ردا سمتر محمد محمود سمتر يري لعفر سمدة وعبد صفوان صديارنتي السوشيدنتي أنا قام لي براند أختر وحد كل عافية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello.